anti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka <muchas> nagala socotaan waa shabeella janeel aya caasimadda janeel oo aynu ku soo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horraysay oo aad nagu soo biirayso fadlan haddii ay tahay markii ugu horraysay oaad nagu soo biirayso aha hilmaama in i subskribeka aa nagu taageertid si muuqaalalo ciynkan oo aadu xiise badan aad halkan uga bogatid maanta waxaynu soo qaadan doonnaa israa'il oo cinka badan soddon duqaymo do ee uh, ka geystay koonfurta waddankaasi lubnaan tan iyo xalayto iyagoona sheegay in duqaymahan uh, ay markaasi ahaayeen kuwo ay la beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen xubnaha hubaysan ee xisbullah ee ka dagaalama koonfurta waddankaasi lubnaan weerarkan ayaa waxa uu markaasi noqday kii ugu xooganaa oo dhinacyadan halka xisbullahna ay sidoo kale dhowr weerar ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada yuhuudda iyo agaga yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin islamarkaana ku dhow xuduudda ay e wadaagaan lubnaan iyo sidoo kale israil tanio octoobar sideedeedii xisbullah waxa ay e si joogtoa weeraro ula beegsanayaan ciidamada yuhuudda ee ku sugan xuduudda ee lubnaan iyo sidoo kale agaga yahuudda lagu degaameeyey ee dhulka la haysta ee falastiin iyagoona weeraradan taageero ugu muujinayo shacabka falastiniintah ee marinka khase ee falastiin lagu dhibaateynayo ciidamada yuhuuda ayaa tanio oktoobar sideedeedii in ka badan toddoba kun iyo siddeed boqol oo weerar waxa ay ka geysteen koonfurta waddankaasi lubnaan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah waddanka lubnaan sidoo koonfurta caasimadda bayruud oo kale oo dhowr jeer ay duqaymo ka geysteen haddaba xisbullah oo markaasi la asaasay sanadkii kun sagaal boqol iyo siddeetan iyo labadii si ay ula dagaalamaan gumaystaha israa'il oo xiligaasi weerar kusoo qaaday koonfurta waddankaasi lubnaan ayaan joojin weerarada ay ku taageerayaan shacabka falastiiniinta iyo kooxaha muqaawamada falastiin ee kaso ka dagaalamayo waa tan iyo xilligii xasuuqa burburka iyo barakicinta yahuudda ka bilaabeen kaza toddobadii oktoobar ee sannadkii aynu soo dhaafnay hogaamiyahooda sayid xasan nasrallah waxaa uu markaasi ballanqaaday in ay diyaaru yihiin in ay taageero u sameeyaan ama ay u fidiyaan kooxaha muqaawamada falastiin ee khaso ka dagaalamayo iyo weliba in weeraradooda ay yihiin kuwo ay ku taageerayaan shacabka falastiniinta ee khase lagu gumaadayo isra'il iyo xisbullah ayaa intii u dhexaysay oktoobar toddobadeedii ilaa sebtembar lixdeedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxay isdhaafsadeen sagaal kun lix boqol iyo lix iyo toban weerar waxaana boqolkiiba siddeetan iyo labo oo ka mid ah weeraradan oo u dhigma toddoba kun siddeed boqol iyo afartan iyo shan weerar la sheegayaba inay geysteen ciidamada yuhuudda waxaana weeraradan markaasi ku shahiiday ilaa lix boqol iyo afartan iyo lix qof oo ku noolaa gudaha waddanka lubnaan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan xesballah iyo kooxaha kale ee muqaawamada falastiin ay markaasi ka dagaalamaya koonfurta wadankaasi lubnaan xisballah iyo kooxaha kale ee hubeysan ee la dagaalamaya gumaystaha isra'il ayaa iyagana waxa ay markaasi fuliyeen toddoba boqol iyo lixdan iyo sideed weerar oo dowladda xag jirka yahuudda ay markaasi xaqiijisay in soddon iyo laba israa'ilin a oo ay u badan yihiin ciidamada yahuudda in ay ku bakhtiyeen weeraradaasi halka qaar kale oo badana ay markaas kudhaawacmnooxaha kale eexuddakortmarkaaska dagaalamaya waxaa kamid ah kooxda alfajar kooxda amal movement xubnaha hubaysan alkhasam ee xamaas iyo sidoo kale xubnaha hubaysan ee القدس جهاد الإسلام في فلسطين، أو هي أنا كذا علمي، لبنان، أما دور شرحته يهود هل كسيكا dhanka kale xubnaha hubaysane xizbullah ayaa waxa ay maanta markaasi sheegeen in dagaalamayaashooda ay beegsadeen koox israa'iliina oo ka tirsan ciidamada yahuudda oo markaasi ku sugnaa meel u dhow saldhiga ciidamada militariga yahuudda ee rahab ee ku dhow xuduudda ay wadaagaan lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee falastiin subaxnimadii hore ee maanta ayay xisbullah markaasi sheegeen in weerarkan ay geysteen ayna ku xaqiijiyeen halkaasi bakhtigai yahuudda iyo dhaawacyadooda qoraal sidoo kale xisbullah ay soo dhigeen bartooda telegramka ayaa waxa ay ku sheegteen weerar ay ka geysteen saldhiga ciidamada yahuudda ay leeyihiin lagu magacaabo ruweysad alqarni oo yuhuudda ay ka samaysteen dhulka lubnaan laga haysta ee beeraha shabaca waxaana ay ku weerareen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado aan dulay lahayn oo drons ah walxaaqarxasiday waxaana halkaas sidoo kaleay ku xaqiijiyeenbaktiga cidamadayuhudaeerr kaleoo markaas xbu sidoo kale sheegteen ayaa waxa ay ku qaadeen saldhiga ciidamada yuhuudda ay ka samaysteen dhulka lubnaan laga haysta ee beeraha shabaca ee zabedin loo yaqaano halkaasi oo sidoo kale bakhtiga iyo dhaawacyada yuhuudda ay ku xaqiijiyeen kadib madaafiic yad diyaarado daroons ah oo halkaasi ay la beegsadeen xubnaan hubaysan ee xisbullah sidoo kale maanta waxaa ay weerar ay la egteen hog ay ku sugnaayeen ciidamada yuhuudda sida ay sheegeen oo ay ka samaysteen saldhigga loo yaqaana matla waxaana ay sheegeen in hub aan caadi ahayn oo halis ah in weerarkan ay u isticmaaleen isla markaana ciidamada yuhuudda ay hoggaasi ku sugnaa ee gabaadka ka dhiganayay in ay goobtaasi iyagana ku bakhtiyeen halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeend yuhuudda ayaa waxa ay markaa si kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan koonfurta dalkaasi lubnaan iyadoona xiisadda ka dhex taagan haatan israil iyo lubnaan ay markaasi sii xoogeysanayso maalmo ka hore ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha israil beyme netanyahu uu amar ku bixiyey ama amar ku siiyey militariga yahuudda in ay u diyaar garoobaan dagaal ay ku qaadaan koonfurta wadankaasi lubnaan israil ayaa waxa ay weli ku cadaadinaysaa xesbullah in ay ka baxaan xuduudda ay gadaagaan lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin taasi oo xisbulla ay, e ay markaasi diidanyihiin waana halka sida joogtadaa ay oga qaadayaan weeraradan maalin weliba ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada yuhuudda ay kuleyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin iyo agaga yuhuuda lagu degaameeyey ee halkaasadwaxa ay markaas fuliyeen in ka badan soddon weerar oo ay ka geysteen qaybo kamid ah koonfurta wadankaasi lubnan sida wararka haatan ay markaasib in duqaymahan ay jawaab u ahaayeen in ka badan soddon madaafiic oo markaasi xisbullah ay xalayto ku garaaceen saldhigyada ciidamada yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin iyo diyaaradihii daroonska ahaa oo sidoo kale lagu garaacay gooba yuhuudda lagu degaameeyey oo ku yaalla dhulka waqooyi ee la haysta ee falstinwaaada ararka ee dalkaas lubnan ee n n e da ayaa waxa ay markaasi tabisay in duqeyn ciidamada yahuudda ay ka geysteen magaalada khiyam in ay u adeegsadeen bamka halista ah ee white foshoreska oo markaasi ah kemico halis ah oo inta badanba bambooyinka madaafiicda iyo gantaalada artillaryga ay sidaan oo dab xooggan uu markaasi ka dhasho marka kamikadan ay la kulanto oiinka kemikadan xalista ah ee wite fosphoraska oo isra'il ay markaasi isticmaalayso ayaa marar badan oo hore waxaa ka hadlay hay-adaha xuquqliinsaanka u dooda ee caalamiga sida uman rigts watch iyo amnesty international iyagoona dalbaday in beesha caalamka ay ka hor istaagtay isra'el in kamikadan oo markaasi guud ahaan caalamka laga mamnuucay in yahuudda ay u isticmaalaan weerarada ay ka wadaan koonfurta wadankaasilubnaan caalamigaah iyo kuwa markaasi biniaadannimada ee caalamigaah ayaa waxa ay dhigayaan in ay sharci darro tahay iyo weliba in ay mamnuuc tahay in kimikadan halista ah ee white fosfraska in loo isticmaalo deegaanada shacabka ay markaasi ku nool yihiin iyo goobaha dadka badan ay markaasi ku sugan yihiin tani ayaa kusoo aadaysaa xili wasiirada xag jirka ah ee dowladda raisal wasare benyamin netanyahu ka tirsan ay habeen iyo maalinba ku baaqayaan in weerar toos ah lagu qaado xisbulla oo koonfurta wadanka lubnaan la weeraro oo ciidamada yahuudda ay galaan sida maanta ay ugaleen marinka khaze ee falstiin waxaa sidoo kale wasiiradan xagjirka ee dowlada netanyahu ka tirsan ka ay si joogtaa u dalbanayaan in caasimada bayruud duqaymo xoogleh laga geysto oo si lamid ah sida maanta dhismayaasha marinka khase ee falastiin loo burburiyey in bayruud iyo magaalooyinka kale waaweyn wadanka lubnan loo brburiyo hayeeshee yuhuuddan ayaa cabsi xoog leh waxa ay ka qabaan gantaalada xalista ah oo xisbulla ay markaasi haystaan waxaa sidoo kale argagax iyo walaac ku hayaa godadka xesbulla markaasi oga qodan buuraha cuduudda ay wadaagaan lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee falistiin waxaa sidoo kale argagax xoogle ku hayaa yuhuudda iyo dowladdoodan xag jirka ahba iyo dhammaan xulufadooda oo maraykanka ay ugu horeeyaan muuqaaladii ay soo bandhigeen xesbullah bilooyinkii u dambeeyey sida in o, kardisan, o, no ay soo bandhigeen caasimad dhan oo dhulka hoostiis markaasi ka dhisan oo gantaalada xalista ah madaafiicda xalista ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay xisbullah ugu keedsan yihiin islamarkaana israel ay ku adag tahay ba in xitaa ay, ay burburiyaan iyo weliba diyaaradahan droonska ah ee horay markaasi hawada isra'el u galay oo qalabka difaaca hawada eisra'il lagu soo ridi waayey ee maalin iyo habeen markaasi

in iyagana duqaymo ay ka geysan doonaan magaalooyinka xayfa iyo talabiib islamarkaana ay dhulka dhigi doonaan dhismayaasha yuhudda halkaas ay ku leeyihiin marka waa waxyaabaha cabsida ku abuuraya yuhuudda ilaa xiligan ee sababto ah in xisbula aysan duulaan ku qaadin in aysan koonfurta lubnaan markaasi gelin iyo in caasimada bayruud aysan duqaymo la beegsan ilaa xiligan tntaas ayaaooga gudbaya wararkii ugu dambeeyeyee caaamaoaad kala socoteenhabe neiyo caaimadanel